xogayaha arrimaha gudaha Mike Pompeo ayaa waxa ku soo baxday fadeexad la xiriirta hubliga iibiyey dalkaasi Sacuudiga ee Mareykanka xilli uu diiday Kongareeska Mareykankaasi baaris baan wadnaa baaraha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka oo ku sababayn doona haddii madaxweyne Trump uu si sharci daraha ugu dhawaaqo xaalad degdeg ah si uu u caqladeeyo xeerarka Kongareeska inaan hubliga iibin doonin Sacuudiga iyo Imaaraad ayaa waxay had kartaa amaba caqabad kale iman kartaa aqalka cad ee Kongareeska. Isagoo isku dayay inuu baarista caqaladeeyo, xogayaha arrimaha dibadda Mike Pompeo waxa uu diiday wareysi uga yimi baarayaasha, taasina waxay beddelkeedu ugu jawaabay baarayaasha ugu jawaabaya Lake. Waxa eryay madaxweyne Trump toddobaadkii lasoo dhaafay, waxaana lagu eedeynayaa inuu baaray go'aankii madaxweyne Trump ee uu ku dhawaaqay xaaladda degdega ee lagu xiray arrimaha qaranka si cudurdaar loogu sameeyo 8.1 billion se u dhaafsiisanayo Sacuudigaasi. Aqalka cad waxaan lagu eedeynayaa inuu wax ka qoray. Waxaa jiri kara sababo kale oo lagu eryayo Lake. Xafiiska waxa uu ku codsanayaa ku baaray ku dhawaaqida xaaladda degdega ee Trump si uu hub uga iibiyo Sacuudigaasi. Sawir buuxa ilaa hadda kama hayno. Waxaa xun in xogayaha arrimaha dibadda Mike Pompeo uu diido inuu Lake eryo kahor intiisa aanu shaqadiisa dhammaysan. Khilaafkan u dhexeeya Kongareeska ee ka imanaya aqalka cad waxa uu soo bilaabmay sanadii hore ee lasoo dhaafay. Sharci dejintu waxa ay ku cambaareynayaan dhimashada dad badan oo shacab ah ee ka dhalatay dagaalkii cirka ah ee Sacuudigu ku wado Yemen iyo sidoo kale xaaladda guud ahaan ee xuquuqda aadamaha ee loo geystay wariyihii caanka ah ee Jamal Khushiidi uu saameyn weyn ku yeelatay. Kongareesku waxa uu ku guuldareystay inuu hore istaago qalabkii militariga ah ee sanadkii lasoo dhaafay ee laga iibiyey Sacuudiga iyo Imaaraadka oo ilaa haatan laba dal lagu xasuuqayo. Xamse Dabaari, Telefishinka Star.